kelmadda ah marka hawada Soomaaliya ayaa dadka hub looga dhiganin hawada Soomaaliya waxaan rabnaa in Soomaaliya maamusho definitely gorgortan kuma jirto haddii aad madaxweyne farmaajo maamulo barri waxaan rabnaa isagoo sidiisa u maamulo ninka imaanaya isaga ku xigaahay inuu meesheeda ka sii wado oo aan marnaba dalka uusan noqon dal cidi doonta ku dhex duusha taasaan ka leeyahay qurbjoog aanu sameynay wax kastoo waddankan ka dhacay qurbjoog ma nihin waxaan xabsi u soo marnay afkaar sharcigu noo ogol yahay inay hore shala ka leeyahay dastuurka aadan ugu faraxsanahay inuu dastuurka la ilaaliyo la yiraahdo annagu 4 sano waa isagu joogaan dhajirin dastuurka la ilaaliyo welina waa leenahay dowladda hadda jirtana ka yeelima inuu dastuurka inaan la ilaalin kuwii horena haddee xabsi aanu galnay dastuurka la ilaaliyo annagoo dhahayna welina waa dhahayna markasta xilli kastoon joognana kuma xirro dowladdaas inaan ambaan jecelnahay ambaan ka tirsanahay waxay ku xiran tahay xuquuqda aan leenahay dastuuriga inaan sheegno waa run xasan waa muwaadin waa madaxweyne hore national issue markaan ka hadlayno xasan soo madaxweynahan ka hadli jirna hadduu guddoomiye xisib sidaan oo kale yahayna waa ka hadlaynaa hadduu saxan yahay waa ku taageeraynaa hadduu qaldan yahayna waa qaldan yahay leenaa wax nagu qasbaya ma jirto qof aanu aragno inaanay fikir munaasibo wadin ambaan wax dalka haddana ugu jiran wadin inaanu madaxa u raaricno dan raaricayno godka jilcu sooma marnayn waxaan maqlaya diyaarada la hakiyey oo laga hadlo la diiday annaga intana lanka soo dagaabna la xiri jiraba aniga anoo waxba dalka ka hadlayn oo Nairobi ka imid oo si sharci wadanka uga baxay ilan ma tahriibina diyaaradan raacay sitimaana Nairobi joogay haddan soo noqdana nabad sugudda airborka iga xirtay waa wada ogtiin intiina saxaafadda intay dhageysanaysay godka jilcu baan soo maray maxkamada dambi ugu weysay marka haddii walaalkay xoogo yar oo arinta commenti gareeyay wax intuu jooga jiray ahayd laakiin waxaan ku faraxsanahay ma ahayn haddana kuma faraxsan qof Soomaali in la caburiyo mana taageerin qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay waddanka meesha uu doono inuu u duulo meeshu doono inuu ka dego dastuurka waa aasaas laakiin marnaba national interest-iga ka weyn wax kasta wixii dawladdu marka ay dawladda iyo dadku ma dagaalami karaan haday dagaalami karaan markii sharci darrada laygu xiray oo tumajil 4 bilood maxkamadlaan oo xabsiga ku jiray BST ayaanu dhilnaa wariyaha toley ama xataa waa tunsintiin qoryo waasta aniga u dhayd waagana xataa waasta haddii qofka xanaaga qora qaadana markaasan qaada lahayn waxaan aqaynay hala saxan leenaa wixii qaldan oo jira haddii qodobka 21aad iyo 20aad iyo 18aad madaxweyne Xasan Shalle uu akhriyay annagu waxaan akhrinaynaa 4 sano oo isagu jooga in la madaxweynu dastuurka ilaal qodobka 20aad akhri kan 18aad akhri kan 22aad akhri waxaan xusuustaa maalin baan guddoomiye Jawaare ugu tagnay annagu axsaaba markaasan su'aal waxaan weydiiyay guddoomiye Jawaare dastuurkan yaray horta waddanka midka lagu maamulaa kanaan haysanaa ma mid kala jira ilaan kan waxna lan ku xiri karaa haddan fikirkeena sheegna kuma yaalaane guddoomiyuhu ma dastuur kale uun moognaha jira wax badan ood moogtaa jira ugu guddoomiye Jawaare waxaan moogaa inaa asagaaba ku baxa marka dambe laftirkiisu waa loo adeegsa marka dastuurka la wada ilaaliyo madaxweynuhu shalay markaad joogtana anagu ilaali baan ku dhahaynay haddana ha la wada ilaaliyo waxaan rabaa arrinta kiiska Kismaayo Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed maamul Soomaaliyeed aad joogay hadda waxaa isku haysta iyadoo dhul Soomaaliyeed waxaa isku haysta saddex nimo ilmaadeera ayaa isku haysta waa dhul Soomaaliyeed ogow waxaan leenahay hal xaliyo warbalanka Kismaayo qofkaar uu quseeyo ma jirto dawladdu haday xalli kartaa xal dadka nabadoonnada iyo dadka Soomaaliyeed sharaf kale ee wax laga maqlaayo intay tagaan maamulkaasu inaanu dib u noqon oo aanu burburin xal ka gaaraan dawladda deewu xirto oo airport xirto anaga ibn xir jirta tii ka horays ina wax wa ka halay adeedu marka danu aragto waxay la tahay mandate-ka waxa iska la dawladda waa lagu dhaliilayaa dabcan waxay halayso waa saxanta amalihi waxay halayso waa lagu xisaabtamaa laakiin maxay u sameyn kartaa qof dhig kartaa ma jirto amba kula dagaalama kartaa waxa kale oo rabaa kelmad oo waxaan soo marnay waxaan joognaa hotel dhowr milyan ganacsi Soomaaliyeed kuma algashad meeshaan hadda aan joogno fadhinaa waxaan xusuustaa idoo qashin qob ah xaqiiqad
maanta hotel $5 million ganacsato maal gashataa ku yaala maxaan ku gaarnay dowladnimaan ku gaar waa inaan wada ilaashinaa dowlad mas-uul iyo shacab dowladnimada gorgortan ma gasho meeshaan ka nabad waa sanaqaana reer muqdisho aan nahay kelmadaha marka aad moodo qaarkood inay u turjumayaan in oo haddii sidaan rabo la yeelayo waxaan wax kastan suubi karaa qof wax kastay suubi kartaa ma jirto dowladnimada qof wax kastay rabto ka suubi kartaa ma jirto dowladnimadu waa la wada leeyahay waana naga wada dhexaysa haddii farmaajo iyo khayre aniga way taqaanaan saddex sano jiraan weligay ma taageerin oo yacni ma dhihin waa saxan yihiin sidii ku saxan yihiin waxay qalad yihiin aan sheegi jiray waxay ku saxan yihiin waa halna waaba uga mahad celinaya xaqiiqatan maba qarsanayaba in hawada soomaaliya hal meel laga maamulo in hawada soomaaliya soomaaliya gacanta loo gelsho waxaan ugu hambalaynayaa strongly dowladda hadda jirtaan ugu hambalaynaya ma aadi karo gobollada Nakuru iyo Bombaasa ma aadi karaa iyadoo Nairobi ogeyn marka madartoonkayga Jowhar amba maxuu ahayto magaalooyinka kale Soomaalida markaan aadayo in la yiraahdo Muqdisho Soomar waa wax caalamkao dhan isticmaalo waana waxaan ku faano waxaan ka naxamaa haddii qalad laygugu diido gobol Soomaaliyeed waa qaladaa laygugu diiday waana ka dacuuna abeelan ka ahay waa ka dacuuna waa ka qaylina waa ka dagaalama laakiin ma dhibsanaayo in la yiraahdo diyaaradda adiga aad raacayso waa inay taawarka Muqdisho wargeliso yes waa wax caalamkao dhan ka dhaxay waxaa la isku qaldaaho madaxdu sheegeen federal system inuu yahay federaalka aan fahamno federaalku maaha siyaasadda waddanka iyo qaranimadu federaal maaha ee adeega federaal ah waxa federaalka waa service ayaa waxa la geynayaa gobollada iyo degmooyinka laakiin dalka sida laga yeelay siyaasadiisa markasta madaxda joogta caasimadda sida dastuurku qabaa looga dhageysanayo waxa soo haray aragtida doorashooyinka Soomaaliya waxay ku heshiisay afar sano kasta doorashooyin la qabto xisbi aan lahay guddoomiye ka ahay oon leenahay annagoo badan oo Soomaaliya isu tagtay ah waxaan u dhisanay waddanka inaan hoggaamino waayo haddaan doorasho dhacan waxaan xisbi kale aanahay waxaan dowladda hadda jirtana waxaan ka sugeynaa clearly inay sheegto doorashada iyo habkii loo aadayo 2021 marka ayaduna gorgorta kuma jirto waxaan rabnaa waddanka doorasho xor ah inay ka dhacdo shalay doorashada dhacday madaxda shalay hadalkooda waxay ku jirtay waan wareejinay sax way wareejiyeen doorashada dhacday laakiin doorashadii lama gaarin ayaguna ha sugaan xilliganba ay la wareegi lahayn ama cid kale la wareegi lahayd inta ay qolada hadda joogtana waxaan uga fadhinaa inay soo diyaariso qaabka doorashada marka nuxurka hadalkayga waxaan rabaa inaan isku soo aruuriyo qof na kulama dagaashanay fikirkayga qofna kuma taageersan madaxweyne hore kuma kulama dagaashanay madaxweyne cusub kuma taageersan laakiin constitution ka yaraa naga dhaxayaa wuxuu awood siinayaa waddanka inay maamusho dowladda markaas joogta si buuxda waxaan u leeyahay madaxda qaranka hadda joogta iyo madaxda horeba aan wada ilaashano dowladnimada naga dhaxaysa ee aad shalay ahayd ee aad berri rabta hadana inaad noqoto kiiska Kismaayo waxaan u aragnaa doorashadiisa sidaas ma lihin maamul Soomaaliyeed oo jiro u ahaa hal xaliyan leena wixii barbaleen ma jiro yaan la siyaasadeyn haddii xaflada jirto muwaadiniintu inay aadaanay xaq u leeyihiin haddii dowladdu tiraahdo waxaasi waxaasan ka qabnaana da dowladda waddanka iyada ah marka waxaan leenahay arrinta Kismaayo waa arrin gaar ah arrin siyaasad u baahna maaha arrin madaxweyne hore qusayso gaar maaha arrin shacabka Soomaaliyeed oo dhan wada ogyahay annagu wada leeyahay annagu shacab Soomaaliyeed ka wada dhaxaysay waa maamul Soomaaliyeed in laga dhigo marka ishu gaar ma qabeen waxaan qabaa in ahla xal wal aqdigu inay dhex galaan ama Kismaayo ha joogaan ama kuwa xamar jooga ha ahaadaan in arrinta wixii khilaafaad oo jira guud ahaan Soomaalida la xaliyo.